madaxweyne سعيد عبد الله الدني ayaa ugu horeentii waxa uu ka hadlay caqabadaha xukuumadiisa ka haysta Puntland waxa uu ku sifeeyay sida hooyo umul ah oo foosha ku dhiban balse marka ay foolato ku faraxda ilmaheeda maraaxisha aan marayno waa maraaxishi dalmada mid lamid ah oo xanuun badan oo aan rajaynayno inay Soomaali iyo Puntlandba ay u dhalato ilmo dimuqraadi ah iyo dad ilbax ah iyo dad is-ogol oo dowladnimadooda ilaashanaya laakiin waxaan maraynaa marxalad adag oo u baahan inaan ku sabirno oo isugu dulqaadno dabcan waxyaabaha dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha maraaxil kasta oo ummadi maraysa ka dhacaya laakiin haddaan ognahay hooyadu waxay u dulqaadataa xanuunka foosha iyadoo og inay farxad ka dambeynayso marka xanuunkana haysta farxad baa ka dambeynaysa haddii Ilaahay dhanka kale waxa uu madaxweynaha uu soo hadal qaaday arrimaha deegaameynta iyo dagaalada ka dhasha waxa uu tusaale u soo qaatay dagaalkii saxmeegaag iyo sangajabse ee ka dhacay inta u dhexeysa gobollada Sool iyo Nugaal waxa uu sheegay madaxweynaha in dad ehela ay ku kala irdhoobeen dagaalkaasi dadkii wuxuu ku soo ururayaa magaalooyinka tuulooyinka iyo degaamo cusub oo la rabo in degaan loo noqdo marka waxaa imaanaya khilaafaad wada noolaanshaha ka dhalanaya dadka wada jooga oosan bulshadeennu ay dhaqan u lahaan jirin bulshada noocaas ah dhaqankii marka ay xorriyadda badan haysteen ay isku maamuli jireen iskuma maamuli karaan marka ay isku qasban yihiin oo wada degan yihiin waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey waxaa dhacay qalalaaso ka dhacay deegaanada Sool iyo Nugaal ka dhacay boosaaso waxa ay sababtay dad wada deganaa inay kala irloobaan si sahlan ugu dambeyntii waxa uu Saciid Cabdillaahi Dane uu sheegay caqabadaha ugu weyn ee uu wajahayo in ay tahay qof walba oo xooga saaraya dantiisa gaarka ah iyadoo aysan jirin buu yiri cid si gaar ah kala hadlaysa danaha ummadda iyo dowlad dhiska ana caqabada ugu weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaa waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn hadduu yahay madax hadduu yahay culumo hadduu yahay indheergarad iyo hadduu yahay qofkii ordinariga oo caadiga kullu isku mid in la noqdo khalista u weyn oo Soomaaliya ku soo socota oo marxaladihii burburka aan islayn waa kasoo kabanaysaa wax badan waa kasoo kabanay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaaf wax badan oo cusub oo dadkan lahaan jireen way ku soo biirayaan saddex sano ayaa u buuxsantay muddo-xileedka shanta sano madaxweyne Saciid Cabdillaahi Dani tan iyo markii uu xilka uu kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaana uu Saciid Cabdillaahi Dani saddexdaas sano uu wajahay caqabado uga yimid Puntland sida dagaalkii boosaaso kiisa xmeegaag is-casiladii guddiga doorashooyinka Tibeg ee Puntland shaqo ka ciirintii xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday iyo guddoonkooda lacagta shilin Soomaaliga oo meesha ka baxday iyo khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya kala dhexeeya Puntland xasan heekel universal tv garowe